kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka galabnimo ee jarnalka Anfac Media. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimana waxaa ka mid a militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalo la isku hoobtay oo ay la galeen jabhadda TPLF ay ku burburiyeen jabhadda TPLF ayna uga laayeen ciidamo badan oo ka mid ahaa kuwa jabhaddaasi. Sidoo kale militariga Itoobiya waxay sheegeen in ay ka furteen agab aad u tiro badan. Faahfaahin dheeraada ayaynu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo warkaasi. Dhinaca kale, jabhadda TPLF ayaa iyaduna ka hadashay dagaalada xooggan ee dhexmaray militariga Itoobiya iyo ciidamadooda. Waxa uuna sheegay afhayeen u hadlay jabhadda TPLF in ay ku dhow yihiin inay qabsadaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa socdaal ku maraya qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida iyada oo doorasha ay ka dhacayso dalka Itoobiya isla markaasina uu jiro olole. Madaxweynaha ayaa hadalla ka jeediyey magaalooyin iyo deegaano badan oo uu socdaalkani ku maray. Warbixin kooban ayaynu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay taageertay lana safatay dowladda Azerbaijan oo dhowaanta uu dagaal xooggani dhex maray dalka Armeniya iyada oo dowladda Turkigu ay dagaalkaasi garaar ku siisay dowladda Azerbaijan oo ah dowlad Islaama. Dowladda Kenyana waxa ay fulisay heshiiskii la gaaray oo ku aadanaa xidhiidhka waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahin dheeraada ayaynu ku eegaynaa hadduu Alla idmo xidhiidhka labada waddan ee lasoo celiyey. Dhinaca kale, magaalada Nairobi xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ayay booliska Kenya ku toogteen laba nin oo burcada, kuwaasi oo hooyo Soomaaliyeed baaranayay. Warbixin dheeraada ayaynu ku eegi doonaa iyada oo cabsi iyo afduubyaba ay maalmahani ka jireen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Iyo dowladda dalka Turkiga oo ku guuleysatay tijaabinta gantaal casriya oo lagu sameeyey gudaha dalkaasi isla markaasina uu ka hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal wararka galabnimo ee jarnalka Anfac Media. Taariikhdu waa 19/6/2021 ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsanna. Aan ku bilowna daawadayaal, sida aad ku maqlayseen warkeenna, militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dagaalo xooggan oo ay la galeen ciidamada TPLF oo ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya inay ku jabiyeen isla markaasina ay jabhadda TPLF ka furteen agab militari oo tiro badan. Militariga Itoobiya waxa ay sheegeen in hub iyo qalab kale ay ka furteen waxay ugu yeedheen junta oo ay ula jeedaan TPLF. Qaybta 21-aad ee militariga Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in baryahanba ay ku daba jireen kooxo ka tirsan jabhadda TPLF oo uu heliyo ama uu hogaaminayo afhayeenka jabhadda TPLF Geeta Jowreedha. Taliyaha ciidanka militariga Itoobiya qaybta 21-aad ayaa waxa uu sheegay in ay soo afjareen kooxo rabay in ay waddanka qalqal geliyaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay in dagaalo xooggan ay la galeen iyaga oo tiro aad u badan ka dilay ciidamada TPLF. Dhanka kale, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in baabuur ay TPLF ka dhaceen dad shacaba isla markaasina ay burburiyeen markii ay la carareen baabuurtaasi. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay ku daba jiraan qaybtii ugu dambeysay oo ka mid ah TPLF, isla markaasina uu hogaaminayo afhayeenka TPLF Geeta Jowreedha. Waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigreega ayaa dagaaladani waxa ay ka soconayaan muddo ka badan 7 bilood. Dowladda Itoobiya ayaana dagaal kula wareegtay gobolka Tigreega oo markii hore gacanta ugu jiray jabhadda TPLF ama TPLF oo iyadu 30 sano ee lasoo dhaafay ka talinaysay dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dagaaladani xooggan ee dhexmaray ciidamada militariga Itoobiya iyo TPLF waxaa iyaguna si adag uga hadlay TPLF, waxaana ka hadlay laba sargaal oo ka tirsan TPLF iyaga oo sheegay in guulo aad u xooggan dagaaladaasi ay ka gaadheen. Afhayeenka ciidanka Tigreega Gabra Saadiq ayaa warbaahinta Dimisti Wayaana waxa uu u sheegay in dagaalo culus oo maalmihii u dambeeyay dhexmarayay xulufada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega ay ku furteen magaalooyin dhowr ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dileen 400 askari oo ay ku jiraan korneylo ka tirsan militariga Itoobiya, sida uu sheegay. Gabra Saadiq ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo magacyadooda uu ku kala sheegay Agba, Dogatena, Khala ilaa iyo webiga Takaze, oo uu sheegay in dagaalo xooggan oo maalmahan ay dhexmaray ciidamada militariga iyo jabhadda TPLF in ay kula wareegeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalo
abdullah isku hoobtay ay ka soconayaan magaalada lagu magacaabo abi adi iyo nawaaxigeeda isaga oo intaasii ku sii daray in magaalada maqala ay ciidamadoodu aad ugu dhow yihiin isla markaasina ay u jiraan wax ka yar 12 kilometer halkaasina uu dagaal ka soconayo isaga oo sheegay in ay u badan tahay in saacadaha ama maalmaha fudud inagu soo haya ay la wareegi doonaan magaalada maqala si kastaba ha ahaatee dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka tigreeg ee waqooyiga dalka Ethiopia dagaaladani ayaa waxa ay u dhaxayaan ciidamada military ee Ethiopia oo ay kaabayaan kuwa Eritrea iyo sidoo kale kuwa gaarka ee ka soo jeeda qoomiyadda Ahmarada jabhada TPLF oo dhinaca ayay dagaalka kula jiraan dawladda ayaa marar badan sheegtay in la soo afjaray dagaaladii xoogganaa ee ka soconaya gobolkaasi balse waxa muuqanaysa in dagaaladu ay halkoodii ka sii soconayaan dhinaca kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa waxa uu socdaal ku maraya qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida madaxweynaha ayaa waxa uu ku jiraa ololo iyo system uu sheegay in uu ku booqanayo deegaanada dalka qaybo ka mid ah waxa uu madaxweynuhu socdaalkaasi ku maray magaalooyin waaweyn degmooyin tuulooyin iyo dhul miyi ah isaga oo agshina iyo ficil kala duwan soo bandhigay ama arrimaha la xiriira dhaqanka Soomaalida ee dhinaca miyiga meelo badan oo uu madaxweynuhu gaaray ku soo bandhigay sida in madaxweynuhu uu geelal u tagay isla markaasina uu geela wax ka lisay lana arkayay isaga oo gaawo xor la haysta sidoo kale madaxweynaha ayaa la arkayay isaga oo hal dhashay ilmaha u wada ama ilma dirga oo markaasii dhashay xambaarsan madaxweynaha oo socdaalkiisa ay ka soo bilaabay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu soo maray magaalada Awaareeyo Caale iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Jarar oo ay ku jirto degmada Dig madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sii maray magaalooyin ka tirsan gobolka Qorraxay oo ay ku jiraan Marsin Nustariiq iyo kuwa kale waxa uuna maanta madaxweynuhu gaaray magaalada Qoryeele oo ka tirsan gobolka Doolo waftiga uu hoggaaminayay madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Umar oo maanta gaaray magaalada Qoryeele oo ka tirsan degmada Dannood ee gobolka Doolo ayaa waxa uu halkaasii ka jeediyay hadal madaxweynaha oo halkaasii oo ay dad badan isugu soo baxeen khudbad ka jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in ay farxad gelinayso inuu arko shacabka deegaanka oo ka hadlaya baahiyo horumarineed oo kali ah balse dhibaato kale oo in laga qabto ay u baahan yihiin aysan jirin balse nabadgelyo la'aan iyo dhibaato dawladdu ay ku hayso aysan ka cabanaynin ee ay ka cabanayaan oo kaliya in horumar loo sameeyo waa farxadeeda ugu weyn ayuu yiri Mustafa Maxamed Umar waxa uu xusay madaxweynuhu sidoo kale in dawladdu ay diyaar u tahay in ay ka jawaabto baahiyaha shacabka iyada oo lagu xisaabinayo khayraadka la haysto iyo dantoodu halka ay gaalsiiso dalka Ethiopia doorasho ayaa ka dhacaysa taasi oo dhacaysa 22ka bisha Juun waxa inaga xiga oo kaliya maalinimada berrito oo ah ahad waxayna doorashadu dhacaysaa sida lagu ballansan yahay hadduu Alla idmo 22ka bisha Juun oo ah maalinta sabtida ah balse deegaanka Soomaalidu kuma jiro deegaanada ama maamulada ay doorashadu ka dhacayso deegaanka Soomaalida midka Hereerida iyo midka Tigreega ayaysan ka dhacayn doorashada dalkaas Ethiopia dib ayaana loo dhigay deegaanadaasi iyada oo bisha November ay gudiga doorashooyinka ee dalka Ethiopia ay sheegeen in doorasho ay ka dhici doonto deegaanadaasi dhanka kale xagga ay Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay taageersan tahay ayna la safan tahay dawladda Azerbaijan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Risaaq Maxamuud ayaa dalka Turkiga waxa uu kulan gaar ah kula qaatay dhigiisa dalka Azerbaijan oo lagu magacaabo Jayhun Bayarmow labada wasiir arrimaha dibadeed ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku aadan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Azerbaijan safiirada Soomaaliya iyo Azerbaijan ee dalka Turkiga oo lagu kala magacaabo Tursmandiye iyo Jaamac Cabdullaahi oo ah safiirka Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay wada jir u soo saareen waxa ay kaga warbixiyeen kulankaasi iyaga oo kaga hadlay wanaaga iyo horumarka ay sameeyneyso in ay la hormariyo xiriirka ay leeyihiin wadamada Soomaaliya iyo Azerbaijan dhinaca kale warbaahinta Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu taageeray mowqifka Azerbaijan oo ku saleysan xeerka caalamiga ah iyada oo taageerada iyo xulufaysiga ay keenayso dagaalada xoogan oo dhawaanta dhaxmaray wadamada Armenia iyo Azerbaijan iyada oo dawladda Azerbaijan ay dagaaladaasi ku jabisay dalka Armenia Azerbaijan ayaa ah wadan muslima waxaana si weyn u taageeray dawladda Turkiga diyaaradaha ay sameeyso dawladda Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo Bayraktar ayaa meelaha sida weyn ugu soo caanbaxeen isla markaasina laga tacajubay waxa ay ka mid ahay dagaaladii dhaxmaray Azerbaijan iyo Armenia wasiirka arrimaha dibadda ee
Azerbaijan Jayhun Barum ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in safiirka cusub ee Soomaaliya ee Azerbaijan uu 13kii bisha Juun u booqday magaalada Akharam oo ciidamada Azerbaijan ay ka qabsadeen kuwa Armenia halkaas oo ay ku dagaalameen sanadkii inaga tagay. Kulankani ayaa sidoo kale waxa uu ku soo beegmaya iyada oo labada wasiir arrimaha dibadeed ee Azerbaijan iyo Soomaaliya ay dalka Turkiga uga qayb galayaan shirka diblomaasiyada oo sanadkani ka dhacay magaalada Antalya ee waddankaasi Turkiga. Dhanka kale dawladda dalka Kenya ayaa la sheegay in ay fulisay heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ee lagu soo celinayo xiriirka labada dal. Safiirka dawladda Kenya ee Soomaaliya Lucas Tambo ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho iyada oo ay fulinayso Kenya heshiiskii ay la gaadhay dawladda Soomaaliya ee lagu soo celinayo xiriirka labada wadan. Lucas Tambo ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka maqnaa in ka badan 6 bilood kadib markii ay xukuumadda Soomaaliya xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay dalka Kenya. Imaanshiyaha safiirka Kenya ee Muqdisho ayaa imanaysa kadib markii labada dawladood ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, waxaana la filayaa in dhawaanto dib loo furo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi iyada oo Kenya hadaba ay furayso midii ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Kenya iyo Soomaaliya ayaa 16kii bishan waxa ay ku heshiiyeen in si degdeg ah loo furo safaaradaha labada dawladood kadib wada hadal dhanka taleefanka ah oo dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Raychel Omamo. Labada wasiir ayaa waxa ay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in si degdeg ah dib loogu furo labada safaaradood ee Soomaaliya iyo Kenya ee Muqdisho iyo Nairobi, waxa ayna ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, ayaa lagu yiri war qoraala oo labada dhinacba ay soo saareen. Kenya ayaa si rasmi ah uga rumaysay heshiiska labada dal iyada oo safiirkeedu uu shaqo maanta u imaaday magaalada Muqdisho, isla markaasina maalmahani uu dib u furi doono safaaraddii ay dawladda Kenya ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kalena xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in booliska dalka Kenya ay laba nin oo burcad isla markaasina hubaysan ay ku toogteen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Laba burcada oo hubaysan ayay booliska Kenya xalayto ku toogteen xaafadda Langata oo ka tirsan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Saddexdan nin ayaa xilliga la dilayay waxa ay dhac u geysanayeen haweenay Soomaali ah sida la sheegay, iyaga oo ka qaadanaya taleefoonkeeda iyo alaabo kale oo boorsadu ay ku oo ay wadatay. Waxayna ku hubaysnaayeen burcadani ay laayeen ciidamada booliska ee Kenya bastoolada, iyaga laftooda ayaana la sheegay inay hubaysnaayeen ayna isku dayeen in ay la dagaalamaan ciidamada booliska. Lama sheegin in dagaalka dhexmaray labada dhinac ay booliska dhibaato soo gaadhay, balse ciidamada booliska waxa ay sheegeen in ay laayeen burcadaasi. Waxayna weerar ku qaadeen haweeneyda oo markaasi kasoo degtay taksi, waxaana la sheegay in ay qaylisay kadibna ay dad booliska ku wargeliyeen arrintaasi iyada oo boolisku qiyaastii uusan meeshaasi ka fogeyn. Booliska ayaa kadib waxa ay arkeen raggani laga shakisan yahay oo isku dayaya in ay baxsadaan, waxayna sameeyeen in isla markiiba ay rasaas ku bilaabaan iyada oo labada dhinac ay rasaastu dhex martay. Burcada ayaa ugu dambeyn la hareereeyay, waxaana la sheegay in iyaga iyo booliska ay rasaasi weyn isu weydaarsadeen kadibna la dilay burcadii baadhanaysay hooyada Soomaaliyeed. Magaalada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waayahanba waxaa ka jiray afduub loo geysanayo dadka Soomaalida ag iyada oo ay ugu badan yihiin gabdhaha. Maanta waxaa la warinayaa in gabadh ka mid ah gabdhihii afduubka loo haystay meydkeeda laga helay meel duur ah iyada oo ciidamada booliisku ay soo heleen. Sidoo kale gabdho kale ayaa la sheegay in afduub ay ku maqan yihiin. Ugu dambeyntii, warkeena dawladda dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay tijaabada gantaal burburiya maraakiibta maraya badda. Gantaal burburinaya maraakiibta oo lagu magacaabo Atamaka, isla markaasina lagu sameeyay gudaha dalka Turkiga, ayaa lagu guuleystay tijaabadiisa sida u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan. Gantaalkani ayaa lagu tijaabiyay maraakiib sida u sheegay madaxweyne Erdogan isaga oo si rasmi ah 100% loogu guuleystay, isla markaasina ah gantaal casri ah loona baahnaa, isla markaasina lagu suubiyay gudaha dalka Turkiga. Waxaa lagu riday badda madow ee gobolka lagu magacaabo Simbo, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Gantaalkani oo maraakiibta burburiya ayaa waxaa la sheegay inay waqti kooban uu ku jari karo 200 kilomitir ama 104 mayl.
waxaana soo saartay gantaalkan oo sameysay shirkadda dalkaasi Turkiga ee lagu magacaabo Rokestan. Waxaana gantaalkani iyo gantaalada la nooca ah ee ay sameeyeen dalka Turkiga maraakiibta in lagu raro ay dowladdu bilaabi doonta dhammaadka sanadkan 2022 sida warka dowladda Turkigu ay soo saartay lagu sheegay. Warkii galabnimood kala socoteen jaanalka Anfa Media, intaasi ayuu inagaga dhan yahay. Waxaana inoo ballan hadduu Allah idmo wararkeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.